qodobka aan maanta ka doodo golaha ka jirta oo ah nabadgelyada iyo horumarinteeda qodobka shanaad ee ajendaha kalfadhiga 27-aad mudane guddoomiye mudanayaal maanta dalku maalin ka wanaagsan yahay xagga nabadgelyada ma jirto alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadleh waqti aanu soo marnay adkaa oo 4 koonoba qiiq ka baxayay baa jira maanta dhammaan qiiqii oo dhan wuu dabay ilaahay baana inoo qabtay waxaynu in badan qabanay inagu maaha dadaalkeeda inagu hangalo laakiin dhammaystirkeeda rabbi baa lahaa marka waxa keliya loo baahan yahay maanta in wacyigelin badanna la sameeyo guddiyadii aad hore ugu baaqdayna sidaad u kala dir lahayd aad u kala dirto inta aanay dabku isqabsanna meelaha yaryar ee qiiqu ka sii baxaya ama bidhaanta yar ee nabadgelyada darradu ka jirto in halkeeda lagu baktiiyo oo goluhu ka howlgalo oo shaqadii goluhu lahaa dib loo soo celiyo halkii laga gurman lahaa iyada oo ay howl badani taallo oo dhib badani ka dhacday in intaan dhibaatooyinku sii ballaadhan goluhu ka howlgalo oo wixii yaraa dhammaystir u baahan la dhammaystiro wixii la soo qabtay waa la soo qabtay wixii dhiman uun in la soo qabto qodobka intaasaan kaga gudbayaa iyo wacyigelinta khayraadka sidii khayraadka shiifo loola soo bixi lahaa waxaan u malaynayaa hay-ad wasaarad baa taana oo xil saaran wasaaraddaynu kala shaqaynaynaa wixii ay wacyigelin inooga baahato macdanta iyo tamarta ayaa inoo qaabilsan xukuumadda siyaasadda wax soo saarka ama macdanta iyo shidaalka iyo waxaasoo dhan marka wasaaraddina hawsheedii way wadataa wax ka xunina ma jiro keliya meelo yaryar oo wasiirku warbixinta ku bixiyey berri dhowada gudda joogtada u yimid ee uu yidhi maxaa shaqaaqooyin yaryar iyo suurtaagayaa jira kuwaana in si farsamo ama guddiyo loogu diro oo loo sheego bulshada in waxaan ay dul fadhiyaan ama ay ku dagaalamayaan yahay wax ummaddu wada leedahay ee aanay ahayn wax reerkoodu leeyahay waa lagama maarmaan oo meelo gaara oo carabka ku dhuftay oo sida fiqi fuliyami ah meeshii uu hadalka ku dhuftay fiqaayuub yaay ka mid yihiin waa loo baahan yahay oo lagama maarmaan guddoomiye in guddi goluhu leeyahay loo diro oo wacyigelinta wasaaradda kala qayb qaadata taana intaasaa kaga baxayaa ta kale isticmaalka bulshadu habka isticmaalka shooladaha gaaska in la baro waa dabcan waa wax loo baahan yahay maanta dhirtiiba waa gabaabsi oo dhuxushaynu ku soo nooleyn intaasoo dhan iyo xaabo waynu dhammaynaan umalaynayaa waxaynu harsannay iyo xoolahu daaqaan midna iminka maanta ma yaallaan waynu taagannahay waqtigii loo gudbi lahaa in shawladaha la isticmaalo balse waxaa loo baahan yahay in la helo adeega laydhka laydhaa in la helo kaana in laga helo meel jaban oo tamarta cadceedda laga faa'iidaysto haddii aan laydh loo helin dadku shawladaha isticmaali kari maayaanoo qiimihii xaabada qiimo ka badan ayuu ku tegayaa ama qiimihii dhuxusha sidaa laashiga dadku way danaysanayaanoo dantooday raacayaanoo hadday fijaan dhuxula iibsan karaan dee fijaan ka iibsanayaan hadday tiin gaasa iibsan karaan oo gaaskaa shawlada hadday iibsan karaan kaasay iibsanayaan marka waxa loo baahan yahay in ummadda loo ikhtiraaco sidii ay ku heli lahayd shidaal jaban iyo layr jaban sidii ay ku heli lahayd baa loo baahan yahay wabillaahi towfiiq.